nayna u sharaxan gudoomiyaha gobolka Ohio oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah Soomaalida Columbus oo ay horkacayeen Ismaaciil Maxamed iyo Burhaan Axmed ayaa booqatay goobaha ganacsiga Soomaalida ay ku leeyihiin gobolkan Ohio. bulshada Soomaalida soo dhexgelinaysa u barno u fahansiino runtii ganacsatayaasheena iyo say tayo u leeyihiin bulshadan si ogaadaan markii guuleysan inoo soo laabato insha allah. Booqashada Niin ayaa salka ku haysay isbarasho iyo barbilowga ololaha doorashada ay ku doonayso in ay ugu tartanto kursiga gudoomiyaha gobolkan Ohio. Soomaalidu waa dad shaqaysta oo jecel inay wax soo saaraan. These are all business owners here, good friends of mine. So this is Nan Wheelie, guys, for running for governor. Thank you. We want to make a more have more partnership with the state government through the Somalia community. Thank you very much. And Buran has taught me that is very early on. So thank you. So yeah, we just sell things here, obviously, but I hope you win and congratulations to you, Ismail. Yeah. Manira is one of my friends, so nice to meet you. Nice to meet you. Thank you. Glad to be here. I hope so. Yeah. Oh, we win. You're gonna vote. Make sure you vote. I am the Democratic nominee for governor, so I will be on the ballot. I'm very excited in 62 days with this gentleman. Fadlan walaalayaal, fursad qaali baan haysanaa runtii doorasho oo baan nagu socotaa. Saalo socotiin aniga musharax baan ahay degmada 3-aad aan ka tartamayo. Doorashadii koowaad oo soo dhaafnayki 2-aad soo socota oo October 12-keeda furmanaysa, waxay soconaysaa ilaa November 8-deeda. Waxaa midigtay taagan hadheer Nan Wheelie oo tartamaysa gudoomiyaha gobolka Ohio. Runtii waa boos aad iyo aad qaali noogu ah, anaga ka maarminin u baahanna inaan ku guuleysano sababta ay ku tahay wax badan bay naga caawinaysaa duruufaheena haysta. Marka fadlan aan soo baxno, qofka hadduu registration haysanin wuu diiwaan gelin karaa ilaa October 11, marka codku wuxuu furmanayaa October 12 ku furmanayaa ilaa November 8. Marka aan ka faa'iidaysana fursadda qaaliga ah, Nan Wheelie soo saar. Waxaydan ka codsaynaa fadlan inaad u codeysaan, aad soo baxdaan, aad garab siisaan. Maanta wayna soo booqatay, waxay timaadday meelaha Soomaalida oo dhan, ganacsatada la hadashay si ay ajandaheeda ugu sharaxda iyo waxa ay rabto inay qabato mustaqbalka. Runtii aada oga helnay qorshe fiican waaye, adin kara idin raali gelinaya. Marka u codeeya, ha kala bakhaylina codkiina. Shaqadii weli ma dhammaanin, waa isku baahannahay again. So ilaa November waa inaan voting ka sameynaa Ismaaciil, Munira, Nan Wheelie. All the Democrats will vote gareya, so make sure you come out and vote. Vote for every Democrat that you see on that ballot. Dhammaan dadku nool gobolka Ohio waxaan u sheegaynaa in doorasho ay dhici doonto bisha November 4-teeda oo xisbiga Dimuqraadiga ay endorse gareeyeen gabadhan maartay qaaliga Nan Wheelie. Waxaan ka codsanayaa qof walba inuu soo baxo oo u codeeyo, sababta haddaa ku guuleysano xisbiga waxyaal badan bay noo qaban doontaa, waxyaal badan oo maanta aan samayn karin xisbiga Republican noo qaban karin noo qabanaysaa. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba inuu u voodo. Dhammaan ummadda Soomaalida ah oo degmada degan gaar ahaan af Soomaali baan ugu sheegahayaa, waxaan ka codsanahayaa inay soo baxaan, isregister gareeyaan before intaan la gaarin codeynta, inay soo regist gareeyaan ciddaan horey u voodin, ciddii horey u codeysana in la soo baxo, la codeeyo. Governorka Nan Wheelie waxaanu u dooneynaa waxa weeye inaan doorano mashaakiladan haysta oo dhan qof wax ka qaban kara weeye. Maanta governorka jooga nagama warqabo, ma oga dhibkeena, ma oga caruurteena waxa haysta xabsiyada, mashaakilka nabadgelyada xumida, security laanta, dhibaatadan haysata kama warqabaan. Waxaanu u baahanahay qof guryaheena iyo businesskeena iyo nolosheena ka warqaba, taaban kara. Dhammaan dadka Soomaalida ee degan Ohio State waxaan ka codsanaynaa inay u codeeyaan Nan Wheelie oo u tartamaysa gubernarka gobolka. Waa gabar dimuqraatiya, waa tiimka u shaqayn doona dadka annagoo kale. Haddii ilaahay ma garab istaagi doonta, horena way u garab istaagtay, haddana way garab istaagi doontaa. Waxaan ka codsanaynaa qof walba inuu soo baxo, codkiisa uu siiyo dadka dimuqraatiga u tartamaya sanadka, inaan ku dagaalano weeye, each and everyone oo ka mid a inaan soo saarno weeye, inaan gacmaha isqabsano weeye, waana inaan u istaagna arrintaas laga bilaabo 12-ka October ilaa 8-da November insha allah. Midigtayda waxaa taagan Nan Wheelie oo u tartamaysa governor of state of Ohio. Marka fadlan ha loo codeeyo gabadhan, waa democrat, waana democrat nominee waaye, qofka dimuqraadiga ay magaranaysa tikidkiisa siiyaan weeye. Waad ogtihiin positionka waa position executive power leh, hadday ku guuleysato wayna caawinaysaa. Hadda dadka aan u dirsanna aqalka magaranaysa xildhibaanada ee gobolka waa laga badan yahay, aqlibideedu waa laga badan yahay, laakiin haddaan haysana governor dimuqraadi ah wayna caawinaysaa, ajendaheena waa buushkareyn karnaa. Marka ha loo codeeyo. Sidoo kale nagama dhammaanin doorashadii November 8 waa election day, October 12 waxaa bilaabanaa early voting-ka. Ismaaciil Munir wuu taagan yihiin, insha allahu tacaala ha loo codeeyo.
نان ويلنا لو عديو كدب قوليه إسماعيل محمد ومنيرا عبد الله اي كقارين دورشادي إسر الريبكا هيد اي كان عدي قبل كانو هايو ايا وحا صائف بحيا مشرحين تا اوتر تم ايا حلالكا كالدوان اي قرو سدي مهيمة دا اي لادا هاي ان سومالي دا قبل كانو هايو للاشاقيو كوا او هاتن قرو سدي عددكا باحد الليه اي سومالي دا قبل كانو هايو His race shows the impact of your community and that every vote truly does matter. Again, I'm excited to be with Nan Whaley, who's our Democratic nominee for governor. Every vote is going to matter, so please come out and vote for Nan Whaley. Vote Democrats down the ballot, including me. I'm going to be your nominee for state representative in District 3. Gabadhan ayaa waxa ay u balan qaaday Soomaalida in ay si dhow ula shaqeyn doonto gudahan ba Soomaalida iyo dadka soo galootiga ah ku nool gobolkan Ohio waa hadii ay ku guuleysato xilka ay u tartamayso.